سوغورتو دورا هي مادي هنا المكاع بالله استقالت وتقدر هي انا كقول ريدو وحبا كما ضبيه ما غيبسه هلا غيب يا شندا هان شندا بركه الله يدين غيبيو iyadoo la qaybinayo day dhageystana ajendaha marka la idiin qaybiyo waydu iska kala tegayna kow waxaynu u diyaar garoobaynaa ciidii ay jiidmay hala isdhegaysto waxaa intaa ay raaca odaygii maxamed oo axmed waa howlgab buu soo gudbiyey waan fadhiistay buu yidhi waxaan jeclahay isagu goortuu dooraha yimaadee inaynu ka aqbalo istiqaalada waa taagday reeye aniga qudhaydu waxba kama dambeeye malaa dhowr nin baa dhunay wax iyaga hadda meelaha cawil iyo sulex maysan sulexna buura buu iska jeebsaday aniguna waxaan iska tegayaa qorinuguda waa jeebsanay mar haddee wada jeebsatay ilaahay kama dhigay ilaahay cafiya caafimaad hayna siiyo ilaahay cafiya caafimaad hayna siiyo ilaahu roobku waa nagu suuqul buu ahaaye noo kordhi ilaahu noo kordhi raxmaadkaaga ilaahu noogu roonow gacanta dadaalla taago inta ogol in muxamed nasto lagaa inaa ka aqbashaan ayaa shan iyo afartan baa ogolaaday saas labana waa diiday cidkaan busari ma jirto sidaasay sax ku sax ku tahay aad iyo aad ba umahadsantihiin bacd alciid waa inoo bacd alciid shirki waynoo xidhanyi